walaalaha muxuu ahaa ahlus sunna iyo galmudug inay muxuu ahaa dadkii oo dhibaataysan roobaab yaraa xalay iyo shalay aan ka arkaayay dadkii bannaanka ay ku qoyan yihiin magaalada guurceel laga barakacay in muxuu ahaa waawaan iyo wadahadal lala galo iyadoo aan wax loo dhimaynin dowladnimada galmudug iyadoon wax loo dhimayn. Bismillaah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan baaq halkan ka soo jeediyo, baaqaas oo ku saabsan abaaraha ku dhuftay gobollada dalka. Sidaad la socotiinba, gobollada dalka haba kala daraadaanay abaaro ayaa ka dhacay. Hirshabeelle abaar xuna ka jirta, Jubbaland abaaraa ka jirta, gobollo badan oo dalka ayaa kulayl iyo biyola'aan ay ka jiraan. Gobollada ugu daran runtii waxaa ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe labadaba iyo Gado, saddexda gobol ee ay ka kooban tahay Jubba, abaar aan caadi ahayn ayaa ka jirta. Waxaan rabaa oo aan ka codsanayaa dowladda federaalka, hay-adaha samafalka, iyo dadka muxsiniinta ee wax haysta in dadkaas ay u arxamaan. Abaar aan caadi ahayn laga soo sheegayaa saddexda gobol. Muxuu ahaa saacaddan hadda aan joogo, 15 daqiiqo ka hor ayaan waxaan la hadlay dad ku nool baadiyaha Jubbada Hoose ku nool, oo ah dhulkii runtii ugu qaboobnaa abaartiisa ay sareed ah. Abaar aada u xun oo dadkii duunyada ay la'aanayeen ayaa liiga soo sheegay. Gada sidoo kale dhibaato laga sheegayaa. Walow aan ognahay in goboladaas intooda badan dad arxanlaabyaal ay ka tariyaan sida shabaabka oo kale, oo aan si dowladda federaalka ay wax u gaarsiisa ay adkaan doonta. Haddana qof tuur leh tabas u saaxda ma waayo, dadkeenni waaye dadka la'aanaya. In muxuu ahaa wasaaradda gargaarka arrintaas ay maskaxshiil ka sameyso sidii dadkaas biyo iyo baadba ay u heli lahaayeen, sidii dadkaas ay muxuu ahaa biyaha cabitaanka, qofka bilow aadanka biyo la'aan ma noolaan karo, sidii biyo dhaamin loogu sameyn lahaa. In muxuu ahaa goboladaas la gaarsiiyo. Gobolka Hiiraan kulayl saa'id ah ayaa laga sheegayaa baadiyihiisa, meelihii muxuu ahaa xoolaha ay daaqayeen oo daaqsinta xoolaha ay ka helayeen biyo ka dheer waaye. Dhulkaas marka wuxuu u baahan yahay meeshii biyaha u dhowaad, cunto ma leh oo xoolihii xaabka ma helayaan, dhulka ka fog biyahana oo xoolaha ay ku joogsan lahaayeen oo xaabka heli lahaayeen ayagana waxa weeye waa biyo ka dheer waaye. Marka waxaa loo baahan yahay si xoolihiina ay u noolaadaan, dadkana ay u noolaadaan, inkastoo aan ogahay niman aan arxan lahayn oo nabadiidka ay ku nool yihiin dhulka, haddana si kastoo biyo dhaamin loogu samayn karo in loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa dowladda federaalka, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, in balaanin lala yimaado dadkaas duunyadoodii iyo iyaga korba ay inay muxuu ahaa la caawiyo. Waa dadkeenni, waa dadkii muxuu ahaa qarankan Soomaaliyeed lahaa, waa dadkii nabadda jeclaa. Ayaga ma dooranin inay nabadiidka dhulkooda ay joogaan, ayaga ma dooranin. Waa dad qasban oo la kor degan yahay oo haddana aan wax loo taraynin. Marka dadkeenna sidii muxuu ahaa qorshe balaaning aan ku caawin karno inaan la nimaadno ayaa muhiima. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalaha muxuu ahaa ahlus sunna iyo galmudug inay muxuu ahaa dadkii oo dhibaataysan roobaab yaraa xalay iyo shalay aan ka arkaayay dadkii bannaanka ay ku qoyan yihiin magaalada guurceel laga barakacay in muxuu ahaa waawaan iyo wadahadal lala galo iyadoo aan wax loo dhimaynin dowladnimada galmudug iyadoon wax loo dhimaynin. Walaalaha ahlus sunna, culummadeenna sharafta leh ee ahlus sunna waljamaaca, waxaan ka codsanaynaa ummadoo dhan waa ahlus sunna waljamaaca,
وأن علمادي إلهي سبحانه وتعالى دتكاس المحوها دين توسوسو المحوها قلب قاضي غلوب قاضي أف قاضي أور قاضي مسكح ضاد إلهي وكبر قرآن كواي هو أرحمان دتك هذا هو أرحمان المحوها مامل أيها كجرا مش واجي هرو وأهل سنة إيو حمن يحب إيو المحوها قلمدك هل حافظ إيو ما مامل أقوسين الدنيا أقوسن تها أيها كجرا وحان إذا كعد سنة يا إن السبرتين هدي بقى دليل سنتين مامولك ومامولك دليل سنتين وقتي ولاية وحكير لبسنا يبر أي أهرس أنت أسأل الربا إن السبرتين وآدم حوها كده من أسد ديار جريسيان سيدات بريت دور شدة وغيب قل هذا لكن إن العيدا أبابلوتين وأدقال دتكي محوى إذين جعلها وعلم ذي إذين هايستو وابوتين وعلم ذا إنياتيني دتكي إذين جعلها ولا لماذا جعلها وناقي جعلها أي قحانو يباديكو أمالان هو يوينك صح وما أركو أناقو ما أها إنا إذين كسو هرجي أهل السنة والجماعة وجعلها ودد محوى حذاريا ودد كي دين تلقى سو قاري أناقو لما وضا أهل السنة والجماعة وحان إذين كعصنايا إنا دتكي إنا دو سبرتين إنا المحوة حناقي برفاس دين قادر إنا المحوة هاي التناسوشان ودو التناسوشان من نمضة غير قلمدك إيو الدولة دودة إيو محوة هاي لباتة جرتة أوغيت أو أبارلة أو ميشي روب أسكداء أيانا كوركو دي أسدتكي قرية أي هاي سنة إنا التناسوشين أيانا دين كعصنا يا هادي آذة دو مهاسنتين dowladda federaalka marlabaadku soo laabanayaa iyo wasaaradda gargaarka abaara jira jubooyinka ay ka jiraan saddexda gobol ee Jubaland isku yiraahday ka jiraan gobolka Hirshabeelle guud ahaan abaara asagana labada gobolba ka jirta waa arkayseen magaalada Guurceel dhibaatooyinka ka taagan hooyooyinka geedaha hoostood teendhooyin hada iska helaan xataa la luuray u tahay oo xilliga roobaabka inay ka harsadaan intaas oo mashquul ah oo muxuu ahaa in muxuu aan dhibaato oo dadkeena haysat inaan maskaxshiil ka sameeyno oo aan dadaal badan ka sameeyno oo la iska warsado oo muxuu ahaa laga jawaabo baahida dadkeena in laga jawaabo wax yar iyo wax weyn waxa loo heli karo ayay ku qanacsan yihiin in laga jawaabo baahida oo aan laga aamusin oo aan kaliya doorashada BC lagu noqon doorashadu waxaan leeyahay in la soo dadajiyo ayaan aad u cusanayaa doorashadu aqalkiisa waa dhamaaday ku ugu dambeeyay waa ku Ismaaciil ugu dooran doono walaalyaalow doorashada golaha shacabka anaga la gudo gala si dadkeena dhibaateysan anagoo mandate haysana iyo dawladeen ninkiis Ilaahay u calfo mandate haysto si dadkeena loogu arxamo oo muxuu ahaa in qorshe dawladnimo loo la yimaado hadda waxaad moodaa maskaxdeena dhan inay biis ku noqonay sidii muxuu ahaa doorasho loo aadi lahaa iyo sidii muxuu ahaa loo xifaaltami lahaa inaan biisku noqonay ayaad moodaa waxaan ka codsanayaa mar labaad aan baaqayga u jididinaya dadka muxsiniinta ee maalqabeenada ee Ilaahay hantidiisi warbii dhaamo waa ka bixi kartiina biyo u dhaamiya oo waliba sumad dawladeed idin kama muuqanayso oo ay dibsinayay nimanka dhulkaas jooga biyo dhaamin waad u sameyn kartiin booyada waa loo kireyn karaa dadka biyo dhaamintaas inaad u sameysiin muxsiniinta Ilaahay waxsi wax sadaqaysanay inay midkeeyaan arintaas culimada sharafta leh ee masaajidada inay ka yaboohaan oo ay biidhaamin dadkaas baadka waxa ugu darna biya qofka biya la'aan ma joogi karo one day laakiin laba maalmood inaad qatanaato waa suurtagal laakiin laba maalmood biya la'aan ma ahaan kartid walaalyaalow marka aan isku tashano tashi isku tashi Soomaaliyeed ha la sameeyo waad ogtihiin markiisana kala abaarada u dhacaan dadkeena deeqsiyaal bay ku ahaayeen inay u soo gargaaraan oo ay muxuu ahaayeen ay u sanaxaan aan u sanaxno aan dadkeena aan muxuu ahaay badbaasan aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.